ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solskjaer oo ogsoon garwaaqsan maskaxdana ku haya dhibaatooyinka uu dunida ku hayo xanuunka COVID-19 ayaa waxa ay agab caafimaad oo dhammaystiran guddoonsiiyeen isla markaana siiyeen suxufiyiinta kala duwan ee ka howlgala magaalada Hargeysa iyo warbaahinta. Markaas caafimaad oo ah agab loogu talagalay kahortaga iyo xakamaynta cudurka coronavirus. Mas-uuliyiinta ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solskjaer iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka mihnadlayaasha caafimaadka ayaa ugu horeyn faahfaahiyey ujeedka agabkani ay guddoonsiinayeen wariyayaasha iyo warbaahinta. Dama xaaladan tahay xaalada ugu adag ee runtiina soo martay sanadaha inaanu anagu magaranaysaa urur ahaan dib isku eegno oonu noqono dadka ugu horeeya ee ka jawaaba baahiyaha cidda ay matalaan, waayo wayn garanaynaayo runtii xaaladan adag dadku way kala dhuuntaan. Dad badan baa moogtay oo wax qaban jiray ama barnaamijyo kale waday ayaa waxay u saamix weydeen wax qabtaan, laakiin annagu waxaan siibay suxufiyiintii maanta iyaga ugu badan oo caafimaad ma garanaysaa kooda inay ilaaliyaan, maadaama hawlgallada ay sameynayaan ay tegayaan goobihii ilaahay naguma keenay xanuunka coronaviruska laga soo raboodgareynayay. Warbaahinta guud ahaan saameyn ayay ku yeelatay baahsan oo ballaaran oo ay ka mid tahay inay hawlwadeennadu fushan kari waayaan ama ay qabiisan kari waayaan shaqadoodii maalinlaha ahaa. Marka waxyaabahaas oo dhan annagoo diirada ku hayna waxaanu garowsanay in qaybtii ugu horreysay ee ah agabka ka hortaga xanuunka COVID-19 ama coronavirus inaannu halkan maanta idinku qaybinno. Marka sida guud aynu ognahay, muhiimadda ugu weyn ee laga leeyahay ka hortagu waxa weeye, ta koowaad waa in la farxasho, ta labaad waxa weeye in la kala fogaado hal mitir ilaa laba mitir, taasoo micnaheedu yahay ugu yareeyo faafitaanka cudurka. Cudurkan sida loogu yihi ilaa hadda kuma faafo waxa la yidhaaha hawada, maaha cudur hawada ku faafa, waa cudur ku faafaya waxa la yidhaaha droplet ama inay wax ka soo baxaan qofka, waxaasi qufac buu noqon karaa. Marku soo duulo markaa wuxuu ku fariisan karaa gacmahaaga, halkan oo kale ku fariisan karaa, kadib waxaasaa taabatay oo tagaa sambabadu waxay sababi karaan cudurka. Marka taa macnaheedu waxa weeye ilaa hadda dunidu lama xaqiijin inuu ku faafo hawada, oo cudurkan hadduu hawada ku faafayo oo intan uu ka badan lahaa. Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solskjaer Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto ayaa isaguna warbaahinta iyo wariyayaashaba kula dardaarmay inay qaataan awaabiirta ay soo saarayaan dhakhaatiirta iyo sidoo kale guddida ka hortagga iyo xakamaynta cudurka coronavirus. Maanta kulankan aanu ku yeelanay xarunta ururka suxufiyiinta Soomaaliland ee Solskjaer oo sida agaasimuhu runtii ka sheegay, muhiimadda iyo ujeedada aynu isugu nimid ay tahay sidii aanu saxafiinta Soomaaliland u gaarsiin lahayn agab protection ama ka hortaga xanuunka coronaviruska. Runtii ururku wuxuu ka shaqeeyaa oo ay tahay ujeedada koowaad ee loo aasaasay waxa weeyaan badqabka saxafiga. Waxaa soo raaca waa dhisidda iyo tababarada aqoonta saxafiga sii kor loogu qaadi lahaa. Ururku maadaamuu arrimahaasi ka shaqeeya runtii waxay noqotay maanta tii ugu daruursanayd in ururku wixii uu hayay arrin iyo adduunba uu u jihayo isugu geeyo sidii uu saxafiyiinta badqabka ugu shaqeyn lahaa. Waxaanu wadahadallo dhula yeelnay mas-uuliyiinta xukuumadda, guddiyada caafimaadka iyo guddiyada loo magacaabay arrintan iyo hay-adaha kaleba. Runtii waxaan dareemaynaa gaabisuuni inuu ka jiro dadkii mas-uuliyaddan qaadi lahaa runtii, oo aada moodo ciddii mas-uuliyadda loo dhiibay in aanay weli ilaa hadda intay fadhiisatay aanay odhanin maxaynu u baahanay, yaynu adeegsanaa baahiyaha caynkan ee naga saarayaan. Waxaan qabnaa runtii caafimaadku inay koob yihiin maanta hawshan cidda wax ka qaban karaysa, laba cidda wax ka qaban karaysa inay saxaafadda yihiin. Waynu ognahay ilaa hadda saxafiyiinta Soomaaliland, hay-adaha warbaahintu, guddida loo magacaabay hawshan, hal farina oo ay ka hayaan oo ay u keenaan warbaahinta ma jirto. Hal farriin oo ay leeyihiin dadka waxa u gudbiya ma jirto. Dadaal bahda saxaafadda Soomaaliland ay muujinayso, tilmaamaha caalamiga runtii ay ka soo qaadanayso, ba ilaa hadda bahdii saxaafaddu ku shaqeynaysa. Maanta waxyaabaha ugu badan ee mushkiladda taagan waxa weeyaan xashiishkii Soomaaliland in lagu caayo in caasimadaha uu yaalo, iyadoo xanuunkan uu joogo ilaa hadda dowladihii hoose waxay ka qabteen ma jirto. Sidiiba xashiishku yaalaa, bal waxaad moodaa inuu xashiishka ka sii badanayo markii meelaha qaarkood dadkii la fasaxay ka shaqayn jiray adeegyada caynkaas. Marka in dowladaha hoose iyo gobollada iyo xukuumadda sare iyo dadweynaha reer Soomaaliland runtii iska kaashadaan sidii fayadhowrka
waxay ku soo ururtay fiyo dhowrkii bulshada ama fiyo dhowrkii goob kasta in laga shaqeeyo in marka aan la kala reebin dadka fiyo dhowrkooda sida loogu dhireeyo runtii fiyo dhowrkii deegaankana runtii laga shaqeeyo Ahmed Daahir Nuux Nasab ka hor Yaal TV Hargeysa